taageerimada kubadda cagta waa mid kala duwan. Waxaad arkaysaa shakhsiyaad caan ah kuwaas oo u socbatumaya kooxo kala duwan. Mararka qaar waxaad maqlaysaa madaxweynayaal oo taageersan kooxaha ciyaara kubadda cagta. Duluucda sheekadeena waxay taabanaysaa shakhsiyaadka dheela ciyaarta lagdanka ama sidaa u taqaanaan musaaracada WWE-da. Dabcan, qaarkeena waxaa macquul ah inaa aad u xiiseeno daawashada ciyaartaasi. Markaad maqasho WWE, durbadii waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya magacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin John Cena, Triple H, Randy Orton, Undertaker iyo Sheamus iyo magacyo kale oo waaweyn ah. Haddaba, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya shakhsiyaadka ciyaara WWE-da iyo kooxaha dheela kubadda cagta? Waxaa muuqaalkan aad ku daawan doontaan shakhsiyaadka ciyaara WWE-da ama musaaracada kooxaha ay kala taageeraan. Rey Mysterian, marka aad maqasho magaca, waxaa kugu soo dhacaya fudfudeedka uu ku soo bandhiga ringaha isagoo xirfadiisa gooni ah uu ku madadaaliyo saaxiibadiisa ama taageerayaashiisa. Rey Mysterian wuxuu taageero buuxa u yahay kooxda reer Isbaanish Real Madrid, isagoo sawir la galay ciyaaryahanka hore kooxda Real Madrid Ronaldo xilligu jooga garoonka Santiago Bernabeu. Sheamus waa shaqsi kale oo ciyaara musaaracada WWE, wuxuu taageer u yahay naadiga Liverpool isagoo baraha bulshadiisa laga dareemayay dabaaldegii cajiibka ahaa uu sameeyey kadib markii Liverpool ay ku guuleysatay muddo 30 sano ah horyaalka Premier League ee dalka England, wuxuuna taageero buuxa u yahay kooxda Liverpool. John Cena waa magac kale oo weyn ee dheela ciyaarta lagdanka, isagoo halhees u yahay You Can See Me, balse wuxuu taageero weyn u yahay naadiga Tottenham Hotspur. Cena muddo dheer ayuu dheelay ciyaarta musaaracada isagoo ku guuleystay abaalmarin walba ee la dhigaa musaaracada. Lambarka afraad waa Triple H, wuxuu ka mid yahay dadka waqtiga badan dheelaya musaaracada ama ciyaarta lagdanka. Waxaa u dhaxda gabadha lagu magacaa Maghorn, taas oo iyadaba dheeli jirtay musaaracada. Triple H wuxuu taageero buuxa u yahay kooxda kubadda cagta West Ham United ama naadiga lagu naaneysa Hammerska. Fandango waa nooc kale oo dheela tartanka musaaracada, wuxuu taageero u yahay kooxda kubadda cagta Everton. Shaqsiga kale ee sheekadan taabanaysa waa Dolvan Ziggler, waa shaqsi kale oo isagana ciyaara tartanka musaaracada, wuxuuna uu taageeraa kooxda kubadda cagta Manchester City. Qofka kale ee sheekadani taaban doonto waa ciyaarahanka ama shaqsiga kale ee The Rock, waa jilaa filmaanta Hollywoodka ah, sidoo kale wuxuu waqtigiisa qayb ka mid a siiyaa ciyaarista tartanka musaaracada ee WWE. The Rock sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka jirkooda waqtiga badan geliya calashaan isdhisa, wuxuu taageero u yahay kooxda Red Devils ee Manchester United. Shaqsiga kale ee sheekadani taabanaysa waa Kofi, waa ruux kale oo dheela musaaracada, isagoo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u madadaaliya taageerayaashiisa calashaan markuu saaray ringaha wuxuu soo bandhigaa xirfad walba u duugan, laakiin wuxuu taageer u yahay kooxda Chelsea. Lambarka sagaalaad ee muuqaalkeena kan ugu dambeeya waa Danny Bry, waxaa lagu naaneysaa Masar. Yes yes, badankiina waad fiirsataa marka uu dheelayo ciyaaryahankan, laakiin wuxuu difoos u yahay kooxda Tobias-ka Everton. Sagaalkan shaqsi ayaana kasoo qaadanay muuqaalkeena. Haddaba haddii ay jiraan shakhsiyaad kale ee taageera kooxo kale, waad nala wadaagi kartaa. Dad umaadsantiin sidaa u daawateen muuqaalkeena.